maraya wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa maxamed cali axmed arood ayaa saaka xog waran siiyey guddida joogtada aqalka golaha odayaasha ee guurtida somaliland xog warankan oo ku qotomay biyo ballaarinta caasimada Hargeysa iyo sidoo kale shaqooyinka ay u hayaan caasimada ka wakaalad ahaan isagoo si gaara u soo qaatay maraya wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa mashruuca biyo ballaarinta caasimada Hargeysa ee muddooyinkii laga soo guday mas-uuliyiinta wakaaladdu si weyn ugu fooganayeen waxaana halka xildhibaanadu ku weydiiyeen dhowr su-aalood isagoona maraya mid mid uga jawaabay su-aasha koowaad ee ah mashruuca waxaa tiri maalgelinta maa dib loogu raadiyay horta taasi waa run way jirtay 7 kilomitir baabku ka go'naa ceelasha iyo in 7-10 ceel la isku soo wada xidho oo hal baybo weyno soo ururi biyaha lagu soo daro ku soo xidha baybkan cusub ee qolada aanay contractorku amba shirkadda hawsha inoo wada ay fulinayso lacagtaas way dhineed qorshihii ugu horeeyay mashruuca inuu dhamaystirnaaday ahayd laakiin dee lacag dhowrkii 4-5 sano la soo dhaafay isbeddel badan baa ka dhacay caalamka oo ugu horeeyay isbedbeddelkii ku yimiday lacagaha adag se lacagta yaro taasoo wax badan keentay in lacagaha iska dhimaan oo imika doorashadeena kala wad garanaysa lacagta lagu galay sixirbararku intuu gooyay wax hortaas way jirtay gaabkaasi waa gaab maqan buu ahaa $3 million waana qayb aad u muhiim ah ayd waayo hadduu sistemkii ku dhameystireen laakiin aanay ceelashii ku xidhnayn dee xitaa ma tijaabin kartid ma ogtahay taasi waa taasi ahayd runtii qolooyinka ka shaqeynayna intaa dadaalkeeda way ku jireen oo injineerada wakaaladda biyaha wakaaladda biyaha maamulkeedii hore dacid ka saaba dadaalkeeda ku jirtay runtii laakiin xilliga suura gashana xilligan unbay ahayd oktoobar ma balan qaadi karnaa biyihii ma hawsha socota pipe-ka iminka itoobiyaanku inoo wado taas haa way dhammaanaysaa pumping station-kii wixiidii in la dhammaystiro insha allah bismillah way dhammaanaysaa laakiin hawshan cusub ah in ceelashii la isku soo wada xidho lacagta fanka cusub aan helnay fulinteeda taa weyn su-aashu saaran tahay annagu waxaan jecelnay inaan ku dadaalno ay hawshaasina la dhammaato sistemka lagu soo xidho oktoobar laakiin waxay ku xidhan tahay markaan shirkadda soo saarno gudaanadkina waxaa si weyn ugu mahadceliyey maareeyaha wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee weelanaysay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida somaliland ayihii hore waa tii la bedelay taasi uu dadko dhan waa ogyahay idinkana waanu idin mahadnaqaynaa waanu wada shaqaynaynaa hadba hawshu meeshay marayso kolley kaas maalintaa xunba weyne wuu ku jiray maareeye wuu nagala hadlay ma ogtahay laakiin qayb Faisal Maxamed Aadam Faisal FIFA TV عالمي جسمالي كيبل مجرد رجيسة